kusarowaad dadal barnaamijka fasadac baya ko tv fod kala socotaan halkan waa ko tv barnaamijka ala waxa la socodsiya aniga maxamed badriya su'aasha aan maanta la dhex qaadnay cod baya ma sidoo kale magarafka bulshada ku dhaqan magaalada argeysa ayaa ahayd sheek ama sidoo kale ma taqaan ama ku qeyn kartaa sta calanka Soomaaliland qodob sheekaysigeygii loo dhixiyay aniga sidoo kale bulshada waxa u dhacay sidoo kale magacaygu waa maxamed maxamed jaamac waxaan ahay muwaadin u dhashay jamhuuriyadda Soomaaliya haway ama ku loo qeynta qanaama ma garanaysa haysta calan si fiican ku loo qeynta it's about to go down samakuwaar sarreeya calanka sugan biiree dhulkiisa samakuwaariyo hambalyo suuban kugu salaamay samakuwaar intaasaan ka xusuustaa inkastoona wada xifdisanayn magacaygu waa bilaal cabdilaahi bare intee horta inaan ahay reer soomaaliland diraba inaan u dhashay waddanka waxaa cadeyn sharafkan aan ku hadlayo ambaba magaaladan joogo dan inaan ahayn reer soomaaliland diraba muwaadin ahayn kamu hadleen ambaba dee afkiisa lama fahmin sida heesta caalanka awal waan aqaanay laakiin se imika way gaar baxsatay insha allah marka dhammaan idiin haysi doono erayo ha dhowr erayo ma ka xasustaa dhowrka erayo waxay odhanayaan samakuwaar sarreeya caalanka suudhan biila dhulkiisa samakuwaariyo iyo hambalyo sugan kugu soo wadsine intaasa ka xasustaa waxaan ilaahay magacayga cabdirashid cali xirsi waxaan nin muwaadin ah may calanka soomaaliyeed heesta waan hayay laakiin kuma heesta soomaaliland kuma luuqayn karayo intaas waxaa ku dhan barnaamijka fursad cusub ayaa ko tv kala socoteen halkan waa ko tv barnaamijka waxaa la socoteen aniga maxamed badiya halka muuqaal duubida tolmaan uu ka qayb qaadanayay maxamed yuusuf barnaamijka jeermada madaxa kumdaga waxaa ka tagay sidaasi mudan We'll be right back.